xidno badda cas 2040 golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta mar kale xeerka ismaamulka iyo gobolada degmooyinka dalka waxay qodobo ay golaha guurtidu ay wax ka bedel ku sameeyeen ay mudanayaasha golaha wakiiladu ay cod geliyeen waxaana taa bedelkeedu noqday inay meesha ka saaraan qodobadii ay golaha guurtidu ay wax ka bedelka ku sameeyeen oo gaaray ilaa iyo 16 qodob kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen degmooyin la dalacsiiyay iyo sidoo kale tirada golayaasha deegaanka iyo qodob kale gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo fadhigaasi gudoominayay ayaa yiri kabka seena nagu gudbinay waxaanu gudbinay degmooyinka darajada A waxaanu ka dhignay 6% B da waxaanu ka dhignay 2% C da 3% degmooyada darajada D na waxaanu ka dhignay 1.5 iyagu sidana ka soo dhigeen waxay yiraahdeen caasimadda Hargeysa ay ka qaadeen 7% bay siiyeen caasimadda degmooyinka kale A dana 5 bay siiyeen degmooyinka B da 2.5 bay siiyeen C da 2 bay siiyeen degmooyinka darajada D na 1 bay siiyeen wax bedelkii gaabis xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka 4-4 xildhibaan baa ansixiyey sidii golaha wakiiladu ku ansixiyeen 3 waa diiday 3na waa ka aamustay fadhigu waa inoo xidhan yahay waa inoo sabtada hadii la yidhaahdo intaasi kadib xeerkaasi waxa uu ku ansaxay inay meesha ka saaraan 16 qodob ee ay hore golaha guurtidu uga soo bedeleen balse golaha guurtida Soomaaliland oo iyaguna sheegay inay maxkamad geyn doonaan dastuurkana kala cadeynaya qaabkan isugu gudbina shuruucda wax ka bedelka iyo kaabista golaha guurtidu uu leeyahay waxa uu ansax ku noqonayaa 15 cod iyo wixii ka badan tutor baa la yidhaahdaa haddii uu golaha guurtida imika wax ka bedelkan gobollada iyo degmooyinka tutor baan ku ansixinay 18 cod 18 ka cod ayaan ku ansixinay ansax buu ku noqonayaa iyaguna maxay ku jabin karaan baa la isweydiinayaa iyagu waxay ku jabin karaan 15 kaayagii cod oo kale qodobka 87-aad ee dastuurka farqadiisa 5-aad baa sheegaysa inay ku jabin karaan uun 15 cod kana doodi karin waxna ka bedeli karin haddana 15 kaayad haynin saakana waxa muuqatay in golaha wakiiladu 84 xildhibaan ay ku fadhiyeen koorumkoodu qodobkii ugu horreeyay wax ka bedelka qodobkii 10-aad ee wax ka bedelka ee dalacsiinay darajooyinka B ka dhigaya 3 degmo waxay sheegeen marka guurteen qaadanay bay dhahayn mise ka wakiilada 29 xildhibaan bay dhiga wakiilada inuu qaadanayna bal sharciga imanaya oo qeyran wa sharcan bay dhahayn bal sharciga iyagu oranaya 29 xildhibaan ba jabinaya 15 xildhibaan ama 18 xildhibaan codkooda halku ka imanayo dastuurka tafsiiri doona waxa kamida xeerkii garsoorka sidii loo andadowlay ay ummada oo dhan ka dhiragsan tahay iyo wax ka bedelka iyagii halkay la mareen maxkamadaanan geynina waxaana xeerkan uu si toosa sharciyan ugu tagayaa madaxweynaha Soomaaliland waxa uu xeerkaas u noqonayaa mid ka mid ah xeerarka uu khilaafku ka gadhe xaloosmay guurtida iyo wakiilada waa maxamed cali xaashi telefishinka badda cas magaalada hargeysa qaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhaweyn diiran iyo sigaara lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xiriir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda